مسؤولين معلمين ارديد جامعه برعا ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo mid ka mid ah ardayda jaamacadaasi uu ku soo bandhigay buug lagu qoray guud ahaan bacuudurada ku dhaca geela iyo waxyaabaha lagu daweeyo buugan ayuu muhiimadiisa iyo ujeedada u qoray si waafiyo sharaxay qoraaga buuggu Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale ee buugga maanta ay ku fadhiyo in ay ee daa ka bixin oo hayn hayn aan meesho ka dhacayo jirka jeela aniga oo raaliye xannada uga qabo kuwa madaxa ka dhacaw kuwa arooshoo kale daa ka seen dubi ujeeddada ugu weyn ee buuggan aan qoray ma aha mid aan magac ku doonayo ma aha mid aan nooca kale ee ku raadinayo maadaama aan shan sano jaamacad soo geliyay oo macallimiin ayuu soo raacay isla markaana la iga doonaya aqoonta inaan soo celiyo bal waxaan isu dayay marka koowaad xubno ka mid ah macalimiinta iyo ardayda jaamacadda dhakhaatiir gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda burco oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay qoraaga buuggan oo ay ku tilmaameen aqoonyahan ka soo dhex muray ardayda jaamacadda burco waxayna u soo jeediyeen ardayda kale inay ku daydaan Jamaal Cabdiraxmaan kala qayb galo buugga ku saabsan xanuunada geela ku dhaca oo Soomaali ku qoran oo Soomaali aad iyo aad isugu soo ku soo dadaalay inaynu kala qayb galno farxaddiisa saaxiibkii Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale oo soo bandhigay buug ku cusub qoraaga iyo tiktok da'da yar inaan idhaahdo hambali maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina dee xumaan inaan inaga inaga midi in uu afkoodii iyo afkeenii isbedbar eriyey oo haleerigiina afkeenii uu siiyey isla markaana koodiya u sheegay oo uu caddeeyey inaan dad jira oo adeeg xumaan cilmi iyo aqoon iyo dhaqan leh aynu nahay dhalinyaradee ee wixii la geliyey turba soo tufay uu gutay waajibkiisii oo kaasoo dee aqoontii u bartay halkaasay ka watay miyaan ahayn riseerkii uu sameeyey riseerkii iyo baxadkii uu sameeyey baaritaankii wata halka ku taal miyaan ahayn waxay u baahan tahay inaynu ku dayanno nambar wan inaynu dhiirigelino niraahno jaamacad iyo arday iyo cid kastoo institutionka ka tirsan ee joognaa waxaa gunaanadkii munaasabadda su'aalo lagu siinayay abaalmarino buugaagaha lagu weydiiyey ardaydii iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabaddan iyadoo kadibna shahaado sharafiya ay ku maamuuseen qoraaga buugga naadiga halkaraan iyo ardayda jaamacadda burco geesta kalena afartan arday oo hablo ah oo ka socday jaamacadda hargeysa ayaa maamulka ardayda iyo macalimiinta jaamacaddu ku soo dhaweeyeen xarunta jaamacaddaasi iyagoo ku soo wareejiyey guud ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddu ugana mahadnaqay booqashadooda mustafa cismaan magaalo telefishinka qaranka somalilan magaalada burco